kulankan oo ahaa mid guddida qandaraasyada qaranku ay ku shaacinayeen saddex mashruucood oo ay tartan u geli doonaan shirkadaha dhismaha ee dalka. Saddexdan mashruuc oo ay maanta baahiyeen guddida qandaraasyada qaranka ayaa kala ahaa dayactir iyo qurxin lagu samayn doono xafiiska guddoomiyaha gobolka Murada Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland. Waxaana madashani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo uu horkacayo guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen, barastaabka gobolka Murada Jeex Jaamac Xaaji Axmed. Shirkadaha kala duwan ee u tartami doona mashruucyadani oo ahaa 19 shirkadood, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mashruucyadani ay maanta daah furayeen. Waxaanu yidhi, waxaanu daah furnay saddex mashruuc oo kala ah garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta, dhisme decoration ama qurxin loo sameynayo xafiiska barasaabka Murada Jeex, iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa ku soo tartamay 19 shirkadood. Insha allahu tacaala waxaan u xulan doonaa si cadaalada oo transparentiya, haddii alla ka dhigo 19 kuba ma guuleysanayaan, saddex shirkadood unbaa laga rabaa, saddexdii ilaahay calaf ugu daro ayuunbaa helaysaa. Qaar ka mid ah shirkadihii tartamayaasha ahaa ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ku kalsoon yihiin hannaanka cadaaladeed ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ay u baahiyaan una kala saaraan shirkadaha. Waxaanay soo dhaweeyeen tartankani loo furay maanta, waxaana yidhaahdeen shirkadoodu Lime Construction Company waxaa ka soo qayb galay dayactirka iyo qurxinta lagu sameynayo xafiiska barasaabka. Waxaan rajeynayaa insha allah tartan xalaal xola, insha allah in badan baan soo tartamay, waana ku qancay intii hore tartankii aan soo galay, imikana nitsi soo baxday ku qancanahay. Shirkadeeda magacaygu waa SSG Surface Solutions Group. Marka kolay hoovin waxaa rajeynayaa in tartan xalaal oo qurux badan dhaco. Shirkadeeda magacaygu waa Ansax Construction Company. Waxaan tartankan ka soo qayb galay waxa weeye qurxinta iyo tubahabinta xafiiska barasaabka. Barasaabka gobolka Murada Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa isaguna madashani ka hadlay, isagoo ammaanay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland soona dhaweeyey tayactirka lagu samayn doono xafiiskiisa ama xarunta gobolka Murada Jeex. Ku mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadaha ka soo qayb galay tartankan dubahabaynta gobolka Murada Jeex. Guddida qandaraasyadana waan u mahadnaqayaa iyaguna sida wanaagsan ee hufnaanta runtii ay ka muuqato ee ay tartamada u qabtaan, waayo taas unbaa qaranka wuxuu ah in loo tartanka runtii resourceka dalka si siman loogu tartamo oo qof waliba halkaa uu ka arko waxa uu tartankaga qayb gelayo. Iyaduna runtii waa hufnaan iyo daacadnimo guddida qandaraasyadu ay muujiyeen. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa isaguna madashani hadalka ka jeediyey. Saddexdan qandaraasin maanta ku furanay sidani caadada ahayd, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka baa shirkad walba u yeedhaya, dhugmidkana isaga kusoo wareejinaysaan, markaasuu qofkuna saxeexayaa. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.